dadaalka badan muujiyey aan waxa rabnaa daqurkooyo iyo degmada Buraxana anaga inaa maamulis siino axmed gudoomiyaha ururka haweenka degmada Guraceel deeq qaadan wardsame hala waxay taariikh lama ilaamaan ka sameysa xafladii soo dhaweynta iyo dhirigelinta ciyaartooyada galmudugu loogu sameeyay degmada Guraceel waxay xamaasad u yeeshay xafladda iyadoo golhayay guusha warseeda galmudugu doonsiisay deeq lacageed oo ugu talagalan ururka hooyooyinka degmada Guraceel oo ay hoggaanka u hayso deeq qaadan wardsame oo waqti gaar ah gelisay qurxinta iyo qabanqaabada xafladii lagu soo dhaweynayay xulka ciyaartooyada galmudugu oo Guraceel kaanay koobkii guusha ee xamar laga soo galbiyay waxa ay sheegtay in ka gudoomiyahan ay ururka haweenka degmada Guraceel ku metelayso in ay dhiirigeliyaan ciyaartooyada dowlad goboleedka galmudug kuwaas oo ugu dambeyn koobka keenay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo ciyaartooydan loogu sameeyay soo dhaweyntii ugu qiimaha badneed ee loogu sameeyo deegaanada galmudug maamulka degmada saxaafadda waxaan rabaa inaan halkan si qaas ah ugu salaamo naadiga xulka qaranka iyo tababarahooda macalin axmed tahliil waxaan idin leenahay galmudug waad u dhalateen waadna u dhasheen aad iyo aad aan kaga mahadcelinayna guusha aad noo soo jiideen guusha aad soo jiideen umaynaa soo jiidin galmudug keliya ee waxaad u soo jeedeen soomaaliya oo idin aad u soo jiideen magacaas waxaan rabaa inaan halkaan uga yeero dhammaan timka maxaa tiraahday naadiga xulka qaranka galmudug iyo maxaa tiraahday tababaradooda axmed tahliil aad iyo aad u mahadsan tihiin si qaasa waxaan ugu sii mahadcelinaa tababarihiinii qaaliga ahay sida quruxda badan iisoo tababaray ninka layiraahdo axmed tahliil maadaama maamulka naga uu xulkii oo dhan iyo maxaa tiraahday galmudug uu ka ballan qaaday abaalmarin abaalmarintii uu guddoonsiiyey ninkan maxaa tiraahdaa isagoo dhalinyarada dadaalka badan muujiyey aan waxa rabnaa daqurka hooyo iyo degmada Buraxana anaga inaa maalmarin siino yeesiga galmudug guusha u horseeda uu guulaysa weligaa tacawinasha galmudug ay u dheelaya goboladan garaad baalleedii waa rag garasho dheer allaha guuleeya wanaagaad gargaarsateen annaga dhalan noo soo wada jiideen